محكمة عيدا ماذا غلب كسيدا يا حبسي دائن وحاي كوحو كنتي نلا شيغي إنو كتر سنة كوح دا الشباب ورينا إسماعيل آدن بريسي أيا وركر مغالا دا مقدشون نوغا صدرين محكمة عيدا ماذا غلب كسيدا يا سوماليا يا مانتو حاي حكم كوري دي نلا شيغي إنو كتر سنة الشباب إسلامر كانا أو كهول غري ديغانو كتر سنة غوبلا دا جبوين كا نين كان أولوغو مغعابو فرحان محمود حسن أيا حيرلالين تا محكمة دا waxay sheegtay inuu ka mid ahaa furhayaashii xabsiyada sida gaarka ah ay u maamulaan al-shabaab ciidamada dawladda oo ku sugan degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayay maxkamadda ciidamadu sheegtay inuu isku soo dhiibay halkaasii oo uu markii hore kaga biiray al-shabaab hayeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo al-shabaab gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shoote oo ku sugan degmada Balad Xaawe oo maxkamadeentu ka dhacday ayaa sheegay in dambiga lagu soo eedeeyay Farxaan Maxamuud uu yahay mid sax ah isla markaana maxkamadda ay ku riday xukun xabsi daayna isagoo heysta racfaan ku siman muddo 30 isha ah ka ay aragtay maxkamaddu cadeymaha dambi muujinta ah oo la horkeenay maxkamadda mid ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maraga qiraalka iyo cadeynta laga qoray eedaysanaha taleefanka ee eedaysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha markii ay dhageysatay maxkamaddu doodii u dhixaysay dhinacyada kala ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaaca iyo eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dambiile galay dambiyada lagu soo oogay waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq ismaaciil adan bariise telefishinka soomaali cable magaalada muqdisho